Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashabteena ku xiran Dayra News. Caawa waxaan idiin wadaa dhambaal macaan badan kana kooban 10 qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, meelo badanna si macaan u taabanayo iyo si qoto dheerba. Haddaba aan idiin bilaabe shaax u shubta oo dhigaha u raaraciya. Mararka qaar waxaa wanaagsan in qofku iska aamuso intii uu dadka u sheegi lahaa dareenkiisa, sababtoo ah way ku sii dhaawacayaan. Keliya goortii aad ogaato inay ku maqli karaan laakiin aysan ku fahmi karin. Lambar labo, waxaan ka xiran lahaa indhaha waxyaabaha aynan rabin inaan aragno laakiin kama xiran karno qalbigeena waxyaabaha aynan rabin in aan dareenno. Aad bay daruuri u tahay inaan xushmeyno dareenka dadka kale. Nambar saddex, kala fogaanshuhu ma baabi'iyo xiriirka. Ma ahan inaad aragto qof jacayl idinka dhexeeyo maalin kasta. Muhiim ma ahan joogitaanka qolfooftaada ee waa wax qalbiga ku jira. Nambar afar, dadka inta badan ilmeeya ma ahan dad jilicsan oo oohinta waa sida qalbigaaga u hadlo goortii bishimahaagu aysan sharixi karin xanuunka aad dareemayso. Nambar shan, waxaa jira hadallo u waxyeeleeyo qalbiga si ka daran seef lagu dhuftay. Waxaa jira hadallo qofka ku noqda waran ka taagan wadnaha noloshiisa oo dhan. Ka taxadar hadallada aad dadka kula hadlayso. Lambar lix, jeclow waxa qalbigaagu rabo, ma aha waxa indhahaagu arkaan. Ha ka walwalin waxa dadka kale yiraahdaan ama ku arkaan. Kani waa jacaylkaadii, ma aha kooda. Lambar toddobo, jeclow ama ka tag qalbi ku dhaawacay, balse marnaba adigu ha dhaawicin qalbi ku jecel. Run waa loo ekeysiin karaa dhoola caddaynta iyo qosol been ah, laakiin marnaba lagama been sheegi karo ilin iyo dareen dhab ah. Nambar siddeed, xiriir badan ayaa burbura. Sababta ugu weyn ma aha jacaylka oo meesha ka maqan. Jacaylku had iyo jeer waa joogaa, ma tago. Qof ayaa keligii aad wax u jecel, halka qofka kale isaga jira ciyaar iyo qiyaali. Nambar sagaal, ha u ogolaan xiriir hore oo noloshaada ah inuu burburiyo farxad mustaqbalkaaga. Nabar ama xagtin ku ah waa inay ku xasuusiyaan wixii aad ka soo gudubtay, ma ahan halka aad u socoto. Nambar toban, dadka qaar marnaba ma lunto quruxdooda, si kasta oo ay u weynaadaan da'duna ugu darsanto, sababtoo ah quruxdu marnaba ma ahayn wejiga, waxay ahayd qalbiga. Waad ku mahadsan tihiin malaayiin jeer iyo kumanaan jeer la socodka YouTube-keena. Waan idinka mahadcelinaynaa wixii fikri raayaana waad inala wadaagi kartaan. Waad ku mahadsan tihiin.